السلام عليكم ورحمته وبركاته كلنتي وناكسن داو ضيال ميل والبواد جوك تعني يولي باسي كستو أنو داو نيسان كسو دوادا مركلتو إيو برنامو جانوغا هلينو حالة داه ودن كيثوبيا يوراركي ودن بيي كسو بحيح إذا مدى الدفاع يوزارة داقاشان ديجي ودن كيثوبيا تاسيه او اي كشاعيين قار كمي دا مسوليين تي حوغاقا تي بي الف oo ay sheegeen in ay qaar na laayeen kuwa kalena ay gacanta ku dhigeen sidoo kale ta waxa kamid ah saraakiishii hoggaaminayay ciidamada hawlgalka ee TPLF sida ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ethiopiana laga soo xigtay warbaahinta waddanka Ethiopia ayaa waxa ay si weyn u hadalhayaan arrimaha la xiriira dagaaladii iyo shanqashunqulada maalmihii u dambeeyay iyo wasaaradda gaashaandhigga Omar Qura lagu waabareystay iyadoo soo saartay liiska xubno kamid ah xubnihi ugu sareeyay ee TPLF kuwaas oo ay dawladda federaalka Ethiopia sheegtay in ay qaarna gacanta ku dhigeen kuwa kalena ay laayeen waxa ay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ethiopia sheegaysaa inuu wali sii socdo hawlgalka military ee lagu baacsanayo laguna soo afjarayo xoogagii TPLF oo ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwa qaswadayaala inta badan dadka hadda lagu duray taagan yahay ayaa ah qaar kamid ah xubnaha TPLF ugu sareeya kuwaasi oo la aaminsan yahay inay qaar kamid ah deegaanada Tigrayga wali gudihiisa ku sugan yihiin sidoo kale to xubna kamid ah TPLF iyagu waxa ay ba sheegayaan dadweynaha Tigrayga iyo guud ahaan waddanka Ethiopia iyo caalamkan ay u sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin cid iyaga gacanta ku dhigtay ama wax ka qabatay iyaga oo sheegaya in ay wali dagaal xoogan wadaan waliba guulo kala duwan sidii aad barnaamijyo hore ku daawateen ay ka sheeganayaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ethiopia ayaa waxa ay soo saartay liiska saraakiil ay sheegtay in laga dilay xoogaga TPLF ee deegaanka Tigrayga muddada dheer maamulayay sidoo kale tan 17 sano ee la soo dhaafay waddanka Ethiopia xurtada ku haystay saraakiisha ku dhintay hawlgalkii ay dhawaan dawladda federaalka Ethiopia ciidamadeedu qaadeen kuwaas oo taageero ka helaya qaar ka mid ah ciidamada deegaanada ayaa waxa ay sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray dawladda federaalka Ethiopia ayaa si rasmi ah marna uga warbixinin xaaladda ugu dambeysay ama xaaladihi ugu dambeeyay gabi ahaan ee dagaalka dawlad deegaanka Tigrayga iyo dawladda dhexe ku dhaxmaray ilaa iyo hadda ma jiro khasaare rasmi ah oo dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay guud ahaan laakiin markii uu dagaalku socday TPLF ayaa mar walba soo bandhigay warbaahintana u sheegay inay dhibaatooyin kala duwan gaarsiiyeen ciidamada military ee waddanka Ethiopia iyo kuwa muxaarada sida ay sheegayeen warbixinta ay mas'uuliyiinta wasaaradda difaaca soo saareen ayaa lagu sheegay in rag la dilay uu ku jiro Colonel Yamane Gabramakaile kaasi oo lagu eedeyn jiray in uu hoggaaminayo waxa ay wasaaraddu ugu yeertay xasuuqi makale kaasi oo dad badan lagu laayay sida ay hay'adaha xuquuqul insaanka oo Amnesty International ay kamid ahayd ay sheegeen xilligii uu socday dagaalkii halkaasi ka socday inkasta oo TPLF ay dhankooda iyaguna dawladda federaalka Ethiopia ku eedeeyeen laakiin ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Ethiopia Abiy Ahmed Cali ayaa isagu waxa uu sheegay in lagu xisaabtami doono xasuuqaasi oo la sheegay in loo geystay dad maxasa oo maatiya oo isugu jira hooyooyin, caruur iyo waliba waayeel aan waxba galabsanin sida ay Amnesty International sheegtay. Amnesty oo ka hadlaysay arrimahaasi waxa ay sheegtay in ay heleen xog badan oo la xiriira dadkaasi loona laayay hanaan qabiil iyo sidoo kale taageero ay koox ka mid ah dhinacyada dagaalamaya ay saareen. Wasiirkii hore ee gaadiidka ee dawlad goboleedka TPLF Mulla ayaa isagana lagu qabtay hawlgalka sida ay sheegeen wasaaradda difaaca ee dawladda federaalka Ethiopia afayeenkeedu sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada military-ga oo ah afayeenka wasaaradda howlaha dalayay warbaahinta waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in ay qabteen xubno fara badan oo ka mid ah xoogaga TPLF ayaa waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay liiska saraakiisha TPLF ee la laayay kuwaasi oo uu sheegay in dilkoodu uu yimid kadib markii ay isdhiibi waayeen muddo badan dawladda federaalka Ethiopia ay ugu yeeraysay in ay isa soo dhiibaan haddii ay isdhiibaan la nabadgelin doono laakiin waxaad moodaa qaar ka mid ah xubnaha
ayaa waxay hawshoodu ahayd laba daran mid dooro sababtuna waxay ahayd hadii gacanta lagu dhigo xabsiga iyo dhibaatooyin iyo maxkamado ay ka cabsanayeen iyo sidoo kale to dagaalka oo si foolka foola hadii ay u soo galaan iyadana ay cabsi badan ka qabeen laakiin hadda nin qoyan BS kama dhowro ayay hawsha xogaga TPLF iyo mas'uuliyiinta ugu sareysay maraysa sababtuna waxa ay tahay dhulkii intii badnaa laga qabsay sidaan hore idinku sheegnayna suurtagal ma aha baxsad ay sameeyaan inkasta oo hadii heshiis xilligan la galo ay suurtagal tahay heshiiskaasi in ay ku badbaadaan laakiin Abi Ahmed Cali iyo xukuumadiisa ayaa la aaminsan yahay marnaynaysan aqbali doonin in heshiis ay nimankaasi magangeliyo siyaasadeed ku helayaan in ay sameeyaan sababtuna waxay tahay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta TPLF oo iyagu muddooyinkii u dambeeyay dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa iyaga hawshooda iyo weliba calaacalka ay warbaahinta ka wadaan iyo eedaynta dowladda federaalka ee Ethiopia ayuu xilligan Abi Ahmed u adkaysan laayahay waxaana ka mid ah xubno sarsare oo xoogaga TPLF oo saraakiil ciidan ka mid ahaan jireen kuwaasi oo xilligan ciidamada booliska iyo laamaha amaanka agtooda kaga xukuman meeshii lagu arkaba in la soo qabto weliba la filayo iyaga oo maqan dhawaan in ay maxkamad lagu xukumo ama dacwadooda ama galdacwadeedkooda la keeno maxkamadaha waddanka Ethiopia liiska ayaa waxaa ka dhex muuqday ku dhawaad 20 sarkaal oo magacyadooda la soo bandhigay sidoo kale to waxa ay dawladda federaalka Ethiopia iyo generaalkan u hadlayba ay sheegayaan in uu hawlgalku wali socdo hadda waxa socdana uu san dagaalka foolka fool ahayn hawshu ay tahay dhumaalaysiga iyo soo afjarida dambiilayaasha ku dhumaalaysanaya goobaha buuraleyda iyo sidoo kale to shacabka dhexdiisa waa sida uu generaalkani u sheegay warbaahinta waddanka Ethiopia laakiin dadka arrimaha siyaasadda iyo amaanka indhendheeya ee waddanka Ethiopia iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka siyaasadda caalamiga ah waxa ay qabaan aragti ka bedelan midda uu generaalkaasi sheegay sidoo kale tan wasaaradda difaaca ee waddanka Ethiopia ay sheeganeyso taasi oo ah in wali ay jiraan xoogaga ciidan ama saanad military oo xoog badan leh oo ku jira qaar ka mid ah buuraleyda deegaanka Tigray halkaasi oo ay u saamaxayso maadaama deegaanka Tigraygu horay uu ahaa mid aan war badan laga qabin sababtuna ay ahayd maamulka ay waddanka iyagu hayseen iyo taladii ayaan wax badan lagu ogeyn waxaana la leeyahay talagal dheer oo muddo dheer soo socday ayaa jiray oo ahaa in TPLF mar walba ay dhibaato ku dhici karto dhibaatadaas goobaha ay kaga badbaadaan ay suurtagal tahay laakiin waxa ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ahaa muddeynta leega ayay suurtagal noqon doontaa inay duur ku jirsii noqdaan xubnihii ugu sarreeya xoogaga TPLF marka la fiiriyo caafimaad ahaan iyo sidoo kale in magaaladii caasimadda ahayd laga qabsad qaar ka mid ah shacabka deegaanka Tigrayga oo iyaguna warbaahinta la hadlayay ayaa waxaad moodaa hadalkooda marka la qiimeeyo in iyaga laftoodu ay dhibaatooyin iyo caqabado waaweyn ku qabeen xoogga TPLF oo ay cadaadis iyo caburin badan ka dhex dareemi jireen laakiin waxaa jira qaar ka mid ah shacabka oo iyagu aaminsan in deegaankooda lagu soo duulay aad moodana inay si weyn uga dhaadhacday hadalladii madaxda TPLF ugu sarreysa ka soo baxaysay taasi oo ahayd in waddankooda ama deegaankoodii si toos ah loogu soo duulay iyagoo dadka shacabka iyo adeegyadii bulshada iyo qaybihii kala duwanaa aan loo aabayeelin waa sida ay warbaahinta mar walba u sheegayeen xubnihii ugu sarreeyay TPLF sidoo kale waxaa dagaalka hadda joojiyay qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee TPLF ee maamulka kumeelgaarka lagu daray kuwaasi oo doonaya in ay walaalahood waxa ay ka badbaadin karaan ka badbaadiyaan Abi Ahmed laftiisu culaysyo badan oo haysta awgee waxaad moodaa in uusan xilligan adeeg badan sii muujin karin inkasta oo uu doonayo wax kasta ha ku qabsatee isaga sida fikir ahaan ka dhaadhacsan sida ay dadka siyaasadda indhendheeya sheegayaan inuu doonayo gebi ahaanba inuu nimankaasi soo afjaro oo uu meel iska saaro cadaadiskii badnaa iyo dhibaatooyinkii ay waddanka Ethiopia iyo isagu bilihii u horreeyay ee uu xukunka qabtay dhibaatooyinka uu ka sheegtayba si uu ugaga aarguto sidoo kale tan waxaa jira qaar ka mid ah shacabka waddanka Ethiopia oo iyaguna doonaya in la soo afjaro gebi ahaanba culaadda ay muddada dheer TPLF ka waday waddanka Ethiopia macnaheedu waxay tahay hadalkaasi in waxyaabaha qalalaasooyinka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhex dhici jira shacabyada iyo kilalada waddanka Ethiopia
إن أي دد بدنيا من سيهن إن أي TBLF سبب واحد لو بجوغي دوني TBLF واحد مدين وقبل كودي دعي لكن يا نقن دونه هجان كدن بيئة ودن كيثوبيا إيوه ننك نقضة أما نقن دونه متك مرب جهة وجدة سياسة ودن كيثوبيا وهنان قبيل كردسان معنى بدن فدرال كيدو سنكو فدين هدنا أدمودو اسفهم وينون لنع قبيل كي كدعي او قبيالدو اي باهدي قودهان ودن كيثوبيا ما محارضي نقن دونتا مورمي نقن دونتا واتلوين كا ايو حابها اللي سوي دين ايو لما هبو هالكا اي سر رسميا اصل ديغان دونان ارهمهاسي مركا لو فيريو حالدو ايو وليبهو بانتلاعان تا سياسة ديد اي باهسن اي قودها ودن كيثوبيا كتاغن حليغان انتاس وحان حليغان كسو قبقبينينا برامج كاسيان واحد ليني شيغشدة دولدة فدرالك إثوبيا شيغيسو إن أي قاقباتي قارنا ليسي حبني هغوس الرئيحوغة تي بي ألف إيو قولها ووين إيه او شيغي مدحا هولقلين تاقيدا مدح ودن كإثوبيا تن إيو كولان تيدن به نبت قليب.